annaga dumar haddaan nahay misna jirkeenna aan ka ganacsanno owlaadda aan dhalnay xaq ayay dalkan ku leeyihiin dadkan ay ku leeyihiin xaqooda muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada gaar ahaan tiktok iyo facebook waa gabar soomaaliyeed oo ereyo u qaadan waa ah ka hor sheegaysa kaamiradda horteeda dad badan ayaa ku faafiyey baraha ay bulshada ku kulmaan dad tiro badan ayaa rumaystay in gabadha ay tahay mid shaqsiyad xun ereyada ay ku hadlaysana ay ka turjumayaan nolosheeda gaarka ah dhaleeceyn badan ayay kala kulantay bulshada qaybaheeda kala duwan balse xaqiiqada ku jirta hadalkan iyo gabadhan waxa ay tahay dhab ahaan muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa Tiktoora waa ku baryaa anika lacagtaasi meeste waa ku baryaa tiktoora canugan waa canugeyga anika oo kale waa idin baryaa i caawi canugeyga ayaa iga xanuunsan tiktoorka lacag ayuu iga rabaa anika lacagtaasi mahay balse marka hore waxaan ku xasuusinaynaa si fariinteenna meel leeru gaartinay muhiim inoo tahay inaad laag saarto muuqaalkan laag inaad saarto waxay ka dhigan tahay in muuqaalkan uu dad badan gaari doono ku soo biirbeejkeenna oo follow iyo laag saar si aad uga mid noqoto saaxiibadeenna hela warbixinada marka aan halkan soo gelinno ha hilmaaminna laag iyo follow saarto beejkeenna si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan bartan soo gelinno u sheergaray asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale maryan cali oo loo yaqaano maryan fanbroj oo ka mid a filim codeeyayaasha ugu fiican soomaalida waqtiyadii dambe ayaa muuqaalkan hadallada ku jiraya xanafta leeyihiin lagana fiican yahay in gabar soomaaliya ay ku hadasho lagaga faafiyey baraha iyo bulshada ku kala warqaado bal aynu daawanno ka hor inta aanu kula wadaagin sirta barnaamijkan laga duubo gabadhan cidda waraysanaysay oo ay dadka badi ku kadsoomeen annaga dumar haddaan nahay misna jirkeenna aan ka ganacsanno owlaadda aan dhalnay xaq ayay dalkan ku leeyihiin dadkan ay ku leeyihiin xaqooda in loo soo dhiciyo waa muhiim yaa yidhi canuga aabba la'aanta ah calaashaan waxba ma baran karo waa inuu wax bartaa dalku wax ku leeyahay dadku wax ku leeyahay tan kale markaa u soo noqdo nimankiinna oo idinka soo tegay oo maxay tahay qalbiyadiinna boos aad ka sii weyseen oo iyagoo ciriirisan ama maxay tahay cariisan idinka soo taga ayaa annaga fresh-inta idin kaga soo dhignaa idiin soo dirnaa haddana muuqaalkan la duubayey waxaa maryan cali ay la fadhisay aktarka iyo filim codeeyaha weyn ee xasan sooya waxay labaduba barnaamij ka samaynayeen sheekooyin ku aadan hadal samaynta filimada iyo sida ereyada xanafta leh ee ku jira filimaanta ay ugu dhiiradaan inay codka saaraan Guys, soo dhawaada waxaan rabnaa inaan ka hadalno runtii muuqaal ama muuqaalo marka baraha bulshada maalmahan la saadalhayo ee annaga naga soo baxay ani iyo Maryan iyo Ciltiro Boy oo wareysi aan duubayno ku aadanaa aftahanimada iyo marka codkarnimada Maryan Fanbroj marka aan kaga baranay in ayada aan ku daawano aflaamta Hindiga si aan marka wajigeeda iyo codkeedii qaabjilin ahaan aan iskula daawano annagoo ku talagalkeena ujeedkeeni ahaa yaa dad intay si qaldan muuqaalkii u isticmaaleen baraha bulshada markaa u adeegsadeen Maryan waa taqaanaan waa aktarad runtii qofka markuu jilaa yahayna oo aflaam codeeyana waxaa soo maraayo karaktero fara badan oo kala duwan waxyaabo fara badan aan ognaha meesha yaallo dadka filimada codeeyana dhibaatooyinka badanaa Maryan soo mara horta tan hadda anaga neesato waaye tan ku maahan Maryan waa lagaga horeeyey nimcaamihii baa jirto nimco hadda ka hor qof la jannad ah saasoo kaleete waa ka Maryan Cali ayaana markaasi ka hadashay sheeko ku aadan gabar jirkeeda ka ganacsataa iyo ereyadii filimkaasi ku jiray dad tiro yar ayaa ka faa'iideystay codkii isaga dhigaysay kuwa filimka ku jira oo aan badankii wada naqaano in gabdhaha Soomaalida markay filimaan turjumayaan ay ku shubaan codka midka loogu tala galay ama ereyada ay gabadhu ku hadlayso wejigeeda keliya ayaa la soo jaray codkeedana waa la kala qaybiyey si loo baahdilo muuqa gabadhan iyo magacay bulshada ku dhex leedahay dadku way yaqaanaan bulshada way taqaanaa alxamdulillah intay taqaanay intay aqoonin way ii wada sameeyeen waa wada jeclahay shaqadaydana waa la ogyahay waxa ay tahay shaqadan maanta aan hayana yacni qof aan ku soo jabin ama qof aanan maxay haysood wax uun laga dhihin maaragtay ma jiro mana shaqaaduwen waxa eed marka walaalkayo arsaaqdaada markaa shaqaysanaysa xalaala lagu shaqaystaa fiis waa igu raasatay waxay ahayd anina iwa cadigno axsan oo aad tiraa Maryan wareysiga ayaa yacni lacag waxba ma sheegto wanaagii igu jigaa wax sheego Maryan
waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh. Sidoo kale, codka la baahiyay TikTok aadka loo wareejiyay waa mid ka mid ah filimaanta ay turjumaysay, iyo iyadoo xasuusanaysa erayada inta ugu badan ugu culus ee gabdhaha filimaanta turjuma ku soo aadi kara. Xilli ay ka qaybgalaysay barnaamij nolosheeda wax looga weydiinayay iyo habka filimaanta loo turjumo. Waxaan weydiiyey filim ugu dambeeyey ee ay waday aktaradii Caaliya Baad. Filimka aan habeen daawaday, kadib doorar qaasa oo filimka ku jiro yaan marin su'aale. Haa, marina way ka jawaabtay aktarada hadalkii markaa ay u hadlaysay ee si caadi ah u dhaaday. Kilibkii la soo qaatay si qaldan loo isticmaal. Okay, qofka markii marin ani waxa la yaabanaa dadku wax daawad waa dad waaweyn. Qofka markoo hadertaan waxay muuqta waagi hore dadka shaleemay fiirsan jireen, shaleemay la aadi jiray TV guriga meesana olin marxaladda hadda maanta meesana yaan waagi hore si fiican waayahay xaalad kasta yaani hormaranka gaarnay ma ahayn marka dadka qaarnay aaminaa waxyaalaha noocaas ah mid ka waxa ayaan dar ah in dad yar oo aan damiir lahayn ay ku fikireen inay sharafta gabadhan hoos ugu ridaan iyagoo kala qaybinaya muuqaalka iyo dulucdii laga lahaa. Taasina waxay qalbiga ka jibisay gabadhan xirfadda filim codeynta ku shaqeysata. Ugu dambeyn waxaan dadka kula talin lahaa in muuqaalada dadka laga been abuuranayo iyadoo codkooda laga saarayo xaqiiqada iyo biyadhaca sheekada ay ka hadlayaan si loo muujiyo in qofkan uu yahay qof aan wanaagsanayn, maadaama qayb ka mid a dadka ay rumaysan karaan waxa u muuqda oo keliya ama ay cod ahaan maqlaan, sabab la xiriirta in dadku aysan isku caqli iyo isgaraad midna ahayn. Si sharafta gabadhan aynu kor ugu qaadno, dadkii arkay muuqaalkeedii hore ee ka fahmay qaladaadkan aan uga dhaadhicinno xaqiiqada jirta ee ah in gabadhan ay filim ka sheekeynaysay, like saar muuqaalkan waayo dad badan ayuu muuqaalkan gaari doonaa, una sheer gari asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale mahadsanid. Waxaad ka dalban kartaa sidoo kale webistoorka Discon ama bejka ay ku leeyihiin barta Facebooka, kaasi oo lagu soo bandhigo adeegyada cusub ee muhiimka ku ah. Booqo linkiga kore adigoo like iyo follow-ba saaraya si aad u hesho qiimo dhimis ballaaran. Ma kala xiriir xarumaha shirkadda lambarada shaashadda kaaga muuqda.